degmada maanta xaaladda ku sugan tahay waa ka wareysan biyaha dhex fadhiyo degmadeena muqdisho waxay u jirtaa 30 kilometar u jirtaa dhibaatooyinka ku sugan tahay waa arag waana la gacan bidixaynaa dawladda federaalka waana la gacan bidixaynaa dawladdan ka tirsanahay maamul goboleedka koonfur galbeed inay lacag ka qaadato ma hal dollar kuma soo celiso dhibaatadaas waxaan ugu bixi karnaa inaan gacmaha is qabsano ilmeena wax barano degmadeena aan nidaamino nadaafada aan ku dadaalno ma arkino ilmaha wax barashada iyo ma arkino noloshooda aan ogaano nafta hala ag dhigo ilmaha bari iyaga wax noo tari doono qof kale aan ku tashanayno male qof kale aan ku tashanayno male degmadeena say u taalo aragti difaac waayo ma arkino ciidan dhagaxyo waxa yaal degmada Soomaaliya ugu qeyraadka badan ugu dakhliga badan waay dekad qalalan waay maanta one feedback hal dollar dawladda koonfur galbeed kuma celiso way ka xabsataa hal dollar kuma celiso waxa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn afgooye odayaasha u istaageen ganacsatada u istaageen waxay sameeyeen iyaga u istaageen nidaamiyeen jeebkooda ganacsatada ka soo aruuriyay maanta waxaa loo quuri laayay maamulkaas ka dhisan iyo nadaafada ka jirta iyo waarkan waa loo quuri laayay waa la daba taageen odayaasha in la kala dilaal rabaa in la baabiyaal rabaa inay wax noo dhisaan iska daayay maamul koonfur galbeed inay wax naga baabiyaanay rabaan taasna muddul qaadanayno ma arkino muddul qaadanayno madaxweyne lafta green adoo kursi si macneed ma aan dadkeena ku tunto wa kursiga isiisi waxa igala qiimo badan dadkeega baahida ku jiraan ma arkino degmadeysa u taal kursiga isiisi beel kale iguma qaadanay galadiya iskaleed galadigaas ahay waan ka dhashay boqortooyada galadi maalintay burburtay aa waxa ugu dambeeyay in degmada afgu wax loo qabto hal dollar wax loo qabto ma jiraan wax loo qabto ma jiraan gacmeena is qabsano waana markino ka fiirso doona insha Allah koonfur galbeed aad isaan ugu sii wado odayaashan waa la tasho doona waxa u baaqaya odayaasha digil inay wax ka qabtaan degmada xaaladda ku sugan tahay wax loo dul qaado kara ma aha doomana isla dhaxmaraya buulalo dhamaan in la doonka dhamaan hay'adda sodman waxa leh reer afgooye way ka weyn tahay laba maalmo bur iyo saliid la sii way ka weyn tahay way ka weyn tahay waxay u baahan yihiin adeeg dawladda u baahan adeeg dawladda u baahan reer afgooye waxay u baahan yihiin adeeg dawladda u baahan wabi in la carbixiyo u baahan ceelal in loo dhiso u baahan kanaalada in loo furo u baahan isbitaalka in loo dhiso u baahan sodma waxa leh reer afgooye waa ka weyn yihiin laba maalin iyo saddex maalin saliid iyo buraasiisan way ka weyn yihiin ma aan dad u qalmo dad boqortooyo waay ka horeeyay koonfurta Soomaaliyeenan xukuma waxa leh uma qalmaan